wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidamada amniga Jubbaland ay howlgallo lagu galay guryaha ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena magaaladaasi Maxamed Qaasim Cali waxa raayan ka wareysanay. Waa mahadsan tahay kadib markii habeen hore ay dhaceen dagaalo ay soo qaadeen ama weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab halkaasina khasaare dhimashada dhaawac la ka dhacay. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa jiray howlgallo ay wadeen ciidamada amniga aan raadi laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo xaafadaha magaalada Kismaayo iyo wadooyinka muhiimka ee magaalada ay ka wadeen. Runtu waxaa la arkayay ciidamada oo inta badan baaraya gaadiidka ay dadka shacabka isticmaalayaan ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo marayo, iyagoo meelaha muhiimka ee magaalada taagan isla markaasina gaadiidkaasi si aad u kontroolayo. Waxaa sidoo kale la arkayay baaritaano ay ka sameynayeen xaafadaha dhexdooda oo dadka wadooyinka maraya inta badan baaritaano lagu sameynayay. Guud ahaan xalay marka la fiiriyo sidii habeen hore jawigu ahaa uu ka bedelnaa magaalada guud ahaan wax shanqara iyo wax maxaafuraada xabadaha kama socona amniga aad u deganaa. Marka laga reebo howlgalladaasi ay sameynayeen ciidamada Jubbaland oo inta badan xaafadaha wadooyinka xaafadaha iyo guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo gaadiidka ay dadweynuhu isticmaalaan intaba ay ku sameynayeen, runtii waxaa la sheegay in howlgalladaasi inta badan ay saldhig u yihiin sidii amniga magaalada loo sug lahaa isla markaasina loo xaqiijin lahaa haddii ay jiraan waxyaabo kale oo inta badan keeni karo waxyaabihii ama weeraradii habeen hore dhacay wax la miga keeni karo sidii looga hortegi lahaa ayaa inta badan ku qatamay sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax la soo gudbiyey oo laamaha amniga ay soo gudbiyeen ama baada warbaahinta loo sheegay oo ku aadan howlgalladii la sameeyey waxyaaba laga soo qabtay, balse ilaa iyo hadda howlgalladu waa kuwa socdo. Dabcan horeyna de laamaha amniga waxay u sheegeen in waxyaabaha ay howlgalladaasi ku soo qabtaan ay soo bandhigi doonaan, taas oo madaxweynaha Jubbaland uu shalayba ku dhawaaqay in ay dhici doonto warbixin buuxda oo ku aadan weerarkii habeen hore dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha macluumaadka oo lahalay in si rasmi ay usoo bandhigi doonaan, isagoo madaxweynaha xilligaasina amray laamaha amniga inay howlgallo sameeyaan. General Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in aysan degsaneyn siyaasad looga hortagi karo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in aysan degsaneyn siyaasada dagaal ee Al-Shabaab, isla markaana ay keenayso in Al-Shabaab meel kasta oo ka mid ah dalka ay ka fuliyaan qaraxyo weerar toos ah, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale Jarnaal Galaal waxa uu sheegay in aysan diyaarsanayn ciidamadii ka hortagi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar uu hadlayna waxa uu yiri, waxaan isleeyahay maaragtay dabarkaan oo dhama ah xalaawayaala in laska qabtaba ugu yare wax kaloo waana iyo bajita warkaas lagu dayi maayo. Marka hadee waxaan kala garan lahaa in dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa inayan jirin, iyo qaabkii looga shaqayn lahaa inayan jirin. Haddii dadkii jira laakiin qaabkii maqan yahay, waxba faa'iida ma leh. Haddii qaabkii jira dadkiina uusan jirin furin lahaa, ayana qayb ma leh, waa khasaare kale. Haddii labadiiba maqan yihiinna, waa wareer iyo waali, waa ka sii daran, waa ka daro dibi dhal. Marka say taa ilaah baa og ma garanaysa anagu xogogaalumahi, laakiin waxa dhacaya oo sababahaas ku dhacayaan ama dadkii waa maqan ama qaabkii waa maqan ama labadii waa maqan. Hadalka Jarnaal Galaal ayaa waxuu imaanayaa xilli Al-Shabaab qaraxyo weerar toos ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaana ay ku dhinteen dad fara badan. Xildhibaane ka tirsan Hiir Shabeelle ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga shireen muushin la sheegay in laga wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Hiir Shabeelle ayaa kulankoodii Muqdisho ka dhacay kaga hadleen
sida la sheegay xaaladda imikada ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Hirjabeelle xilbanaadan ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida la cadeeyay mooshinka laga diyaarinayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirjabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed kaas oo maalmihii ugu dambeeyay la hadalay dadka qaar ayaa sheegay inuu jiro khilaaf u dhaxeeya gudoomiyaha baarlamaanka Hirjabeelle iyo labadiisa ku xogeen kaasi oo salka ku haya qabsoomidda kulamada baarlamaanka uu soo xiray gudoomiye Cismaan Bare Maxamed isla markaana aanan jirin muddooyinkii dambe wax kulan ah oo ay yeesheen baarlamaanka Hirjabeelle magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmahan sidaan oo kale ay ka socdeen kulmo lagu aaninsanayo khilaafka u dhaxeeya gudoonka baarlamaanka Hirjabeelle iyo mooshinka la sheegay in laga wado gudoomiye Bare kuwa uu la doonayo in si hoose loo xaliyo wax war ah kama aysan soo bixin wali xilbanaanada maamulka Hirjabeelle ee ku shiray magaalada Muqdisho walaw la sheegay inay qorsheynayaan mooshin ka dhana Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirjabeelle dowladda qadara ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay ka taageeraysaa dhismaha ciidamada galmudug iyo tababarkooda Yunis Duran Cali ayaa soo koobaya kadib markii gelinkii dambe ee shalay magaalada Dhuusamareeb ay gaareen wafdi ka socda dowladda qadar gaar ahaan wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa waxa la sheegay in mas'uuliyiinta ay ballan qaadeen inay kaalin ka qaadanayaan tababarada ciidamada ahlu sunna ee lagu wareejiyay dhawaan dowladda Soomaaliya iyo qalabintooda wafdiga ayaa la sheegay in markay gaarin magaalada ay kulamay ilbaabada u xiriirin ay la qaateen ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre iyo wasiirka tirsan xukuumadda oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb wasiir dowladda wasaaradda gaashaaniga Maxamed Cali Xaga ayaa warbaahinta ugu warbixiyay kulamadii ay yeesheen waxa looga hadlay Xasan Cali Qeyre iyo mas'uuliyiintii ka socday dowladda qadar ee gaaray xarunta maamulka galmudug ee Dhuusamareeb dib u habaynta iyo dib u hawlgelinta ciidanka qaybiisa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxyaabahan nagu wartay in challenge-kan haysta ay tahay inay naga caawiyaan marka iyaga ra'iisul wasaaru si fiican u isku soo aan isku wada fahannay dhammaantii kadibna waxaan soo booqanay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xireeyo sida saldhigii booliska oo burbursan gabi ahaanba aan rabno inay naga caawiyaan dib u dhisan si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabadsugidda oo wiilal dhalinyaro oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan iyada lafteeda waxaa ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu sameyn lahaa waxaa kaloo ay booqdeen qaybta 19aad oo ahayd xaruntii ciidankii marka laga reebo qaybta 19aad ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan isla markaana ciidanka Ahlu Sunna lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintiyo iyadoo socota ayay booqdeen ciidankii taagan yahay la diiwaangelinayo waadka aad u jeedeen burburka ka muuqda xerada inay dib noogu dhisan waa rabnaa at the same time-na in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd wafdigan ka socda dowladda qadar ee gaaray Dhuusamareeb ayaa isku jira saraakiil iyo xubno ka tirsan wasaaradda difaaca qadar dowladda qadar ayaa horay u ballan qaaday mashruucyo ay ka fulinaysaa magaalada Muqdisho inkastoo wali aysan hirgelin tan lama oga sida ay u hirgeli doonto markaana hadii aan eegno wararka gobolka Bari saraakiisha amaanka gobolka Bari ayaa waxay ka shireen amniga magaalada Boosaaso sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane kulankan oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaaladaasi kulanka ayaa waxa uu dhixiyay madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash saraakiisha lamaha amniga gobolka Bari maamulka gobolkaasi kan degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Axmed Crash ayaa muddada uu kulanka soconayay waxa uu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha lamaha amniga iyagoo sheegay in tan iyo ciidamadu markii ay ka bilaabeen baaritaanada ammaanka lagu xaqiijinayo gudaha magaalada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad kala duwan saraakiisha ayaa sheegay in shakhsiyaadka isugu jiraan kooxaha dadka ka tahriibiya gudaha magaalada Boosaaso iyo shakhsiyaad lagu eedeenayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisimo ku la deegaan ka tirsan gobolka Bari madaxweyne ku xigeenka ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay saraakiisha lamaha amniga iyo qaybihii ka qaybgalaya kulanka ee maamulka gobolka iyo kan degmada waxaase uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in la adkeeyo amniga magaalada xarunta ganacsigu ah maamulka Puntland waxaase Axmed Crash uu sheegay in madaxda maamulka ay la xisaabtami doonaan saraakiisha lamaha amniga haddii ay timaado habacsanaan ku aadan dhanka amniga magaaladaasi
kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo safar magaalada Boosaaso uu ku joogo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland waxaana la sheegay qorshayaasha uu tagay magaaladaasi inay qayb ka tahay xaqiijinta amniga oo maalmihii la soo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka dhacayeen falal amaanka lagu waxyeelaynayo إذا عد كل مية مقدشة ياهدنا قل سعوتان لغيستيال ورقة صبحنا وليواد لغيسانيسان دونال ترام وحا وغبا حاي هشيسكي نغليارك إيران سي وغو حميو براغ أوباما سيداس وحا لغسو وغاداي قرال وقري سفيركي هوري يوكي أفري واشتون كيم دروغ أيات تلابادا ترام وحا وكوقي حاي بربرينتا دبلماسي ديد واركان وحا لغو دابعي ورقيسك سندي ميل qoraalka safiirkii hore oo si qarsoodi ah loo helay ayuu u qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Boris Johnson heshiiskii uu Trump ka baxay waxa uu ahaa heshiis ay Iran ku ogolaatay in ay xadido dhaqdhaqaaqyada nuclearka waxaana hadda Iran ay soo celisay bacriminta uraniumka dhamaan dalalka heshiiska ku jira ayaa u arka Trump in uu heshiiska majaxabiyay safiirka UK ee Washington ee warkan laga helay ayaa iscazilay todobaadkii hore kadib markii ay aad u murmeen Trump oo uu ku tilmaamay maamulkiisa in uusan xirfad lahayn ugu dambeyntiina dhigaystayaal weerarada dhinaca cirka ee ay qaadeen diyaaradaha militariga Syria iyo kuwa Ruushka ayaa waxa ku dhintay weeraran 8 qof halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen waqooyiga gobolka Idlib haween iyo caruur ayaa ka mid ah dadka ku dhintay magaalada Kafraya ee bariga Idlib dhacda sida ay sheegtay hay'adda la socota colaadda Syria kooxda gurmadka ee koofiyada loo yaqaan ayaa sheegtay in ay u gurmadeen dadkii ku dhaawacmay duqeynta isla markaana ay geeyeen goobaha caafimaad duqeymo kale oo dhacay waxaa ku dhintay 6 qof oo ay 4 ay caruur yihiin 2na ay haween yihiin sida ay kooxda koofiyada warbaahinta u sheegeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Syria ayaa lagu eedeeyaa in ay si aan kala sooc lahayn u duqeyaan meelaha ay raid ku joogaan marka subax waad kala socoteen idaacada kulmiye ee Muqdisho waynaag intaa